kusoo dhawaada warka galabnimo caalam sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar gumbelka furada oo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah axmed madobe oo si toos ugu hanjabay filla soomaaliya isla markaasina sheegay in ay ku ciyaarayaan filla soomaaliya dhuxul dab ahi axmed madobe ayaa yiri waxaan leeyahay dowladda soomaaliya ha ku ciyaarina dhuxul dab ahi ayaad ku ciyaaraysaane wax aadnaan garanayn ayaad ku ciyaaraysaane ha ku ciyaarina meel aadnaan horay u arkina ayaad maanta ku indhas dilaacsateen oo ula jeedo filla soomaaliya in ay maanta ku indha dilaacsadeen fahad yaasiin iyo farmaajo ha ku ciyaarina ayuu yiri guriga aad ku jirtaan ee askariga amisom ilaalinaya waxaan leeyahay soomaaliyay gogol nabadeed isugu imaada oo tashta oo doorasho sidii ay u dhici jirtaa u dhacda ayuu yiri isla markaasina hanjabaad culus oo la leexasho lahayn ayuu si toos ugu diray filla soomaaliya isla markaasina ula jeedo meesha hadda ayaad ku cusub tihiin ha ku cayaarina filla soomaaliya haddii kale gurigaasi ayaa idinku gubanaya madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe oo khudbad u jeedinaya ururada bulshada rayidka ah ee magaalada kismaayo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka waxa uu sheegay in jubbaland ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada doorashada dalka ugu dhacdo qaabkii lagu heshiiyey isla markaasina ay jubbaland xaq u leedahay inay maamusho doorashada qaybta ka dhacaysa deegaanadeeda isagoo xusay in dalka ay astaan u tahay afartii sanaba mar in doorasho xalaal la qabto waxaan doonaynaa gobolka gedo in gacanta jubbaland lagu soo celiyo waxaan rabnaa inaan soomaali u horseedno doorasho xor iyo xalaal ahay waxaan rabnaa in jubbaland ay la sinaato dowlad goboleedyada kale waxaan soomaali ka dalbanaynaa inay gartannada qaadaan annaga iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya in maamulada dhan ay doorashada qaybtooda qabsadaan jubbaland la dhaho annagaa u qabanayno ma xaq baa ayuu yidhi arrintaas waxgaradka iyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed ayaan u daynaynaa inay garteeda qaadaan oo sheegaan waxa jubbaland inta kale ay uga duwan tahay ayuu yidhi axmed madobe madaxweynaha jubbaland ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta hadallada xanafta leh ee ay adeegsanayaan madaxda dowladda federaalk soomaaliya kuwaas oo diinta ka saaraya dadka ka aragtida duwan sidii lagu yaqaanay buu yiri fikradaha xagjirka ah ee argagixisada wax loo dulqaadan karana ma ahan ayuu yiri war colaad iyo aflagaado waan ka soo daalnay shabaab ayaa tagfiiri jiray cidda ka aragtida duwan oo yidhaahda waa waajib in la dilo maalmahan waxaad mooddaa in warkaasi uu ka bilowday muqdisho filla soomaaliya waad maqlaysaan maalin dhoweed dadkii shabaabku murtadiinta u yaqaaneen hadday a iyo b u kala baxayaan soo dhibaato maahan ayuu yidhi axmed madobe isla markaasina filla soomaaliya ayuu hanjabaad toos u jeediyey si kastaba ha ahaatee farmaajii fahad yaasin ayaa waxa uu ku yidhi dhimbil dhuxul ah ha ku cayaarina haddii ku ciyaartaan guriga aad ku jirtaan ayaa ku gubanaya dhinaca kale xog xasaasiya dowladda soomaaliya oo sheegtay sababta ay kenya ugu aragto cadowga etoobiyana saaxiib ay u tahay wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan abuukar dube ayaa warbaahinta u faahfaahiyey sababta ay xukuumadda uu ka tirsan yahay u kala dooratay dowladaha dariska ah ee kenya iyo etoobiya oo mid ay ugu aragto cadow midna saaxiib wasiirka wuxuu xukuumadda nairobi ku eedeeyey inay xadgudub cad samaysay arrimaha gudaha soomaaliya wuxuuna si mid mid ahay istaagay eedaha ay u hayaan dowladda kenya isla markaasina dhegta dhiigga u daray waxyaabaha ugu horreeyo ee lagu eedeeyey kenya waxaa ka mid ahay sida uu wasiirka sheegay inay safarada ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed sidoo kale aysan kenya dhowrin darisnimada iyo madax banaanida wasiir dube wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in kenya ay marti geliso dad uu ugu yeeray inay dhib ku hayaan dowladda soomaaliya taasina uu ku sheegay inay tahay wax dhinac marsan darisnimada qaranka dhanka kale mar su'aal laga weydiiyey waxaa wanaajinay xiriirka etoobiya isla markaasina xumeeyey kan kenya wuxuu wasiirka sheegay in farqiga labada dal u dhexeeya ay tahay in etoobiya aysan ku lug lahayn siyaasadda soomaaliya halka kenya ay waddo qaab dadban oo ay ku soo faragelinayso arrimaha jira dhanka ganacsiga ayuu taabtay isagoo sheegay in kenya ay diiday inay ka faa'iidaysato wax soo saarka soomaaliya balse keliya ay doonayso inay iyadu dhaqaale ka samayso waana sababta ay dowladda u qaaday go'aanka ka dhanka ay xukuumadda nairobi ugu dambeyntii wasiirka wuxuu kenya ku eedeeyey inay ka baxeen qaybo ka mid ahay gobolka gedo wuxuuna muujiyey inay taasi qayb ka tahay waxyaabaha ugu weyn ee keenay inuu xumaado xiriirka labada dal si kastaba ha ahaatee ciidamada kenya ee ka tirsan amisom qaybo ka mid ayaa waxaa la yidhi degmooyin ayay ka baxeen ama deegaano ay ka baxeen isla markaasina dhowr sano ka hor ururka al-shabaab laga saaray haddana ururka al-shabaab ayaa dib u qabsaday taas ayaana keentay carada ugu weyn ayay leeyihiin sidoo kale soomaalida inta badan wajeer marta ayaa aad loogu dhibaa sidoo kale waxaa
waxa ay doonayaan oo kaliya inay ganacsiga ama jaadka u soo dhoofiyaan waddanka Soomaaliya ayagana ay diidaan in khudaarta Soomaaliya ka baxdo loo dhoofiyo taasi ayaa caqabadda ugu weyn ee tahay in dawladda federaalka Soomaaliya ay gabi ahaanba xiriirka u jarto dalkaasi Kenya si kastaba ha ahaatee waxa ay sheegeen dadka musharaxiinta ahi ee mucaaradka ay lagu soo dhisay Nairobi inay yihiin qaran dumis isla markaasina ay diidan tahay qof ka soo horjeeda filla Soomaaliya oo mucaarad ah inuu Kenya sii joogo xuk xasaasiya madaxweyne farmaajo cabsi darteed kontaroolada laga galo filla Soomaaliya aad u adkeeyay isla markaasina ciidamadii ugu badnaa abid halkaasii soo dhoobay kontaroolada filla Soomaaliya laga ilaaliyo oo la kordhiyay kadib hanjabaadii ka soo baxday midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxaa la kordhiyay ciidanka ilaalada madaxtooyada filla Soomaaliya iyada oo si guudna loo adkeeyay ammaanka aagga filla Soomaaliya isla markaasina ciidamo aad u fara badan la keenay ciidanka ilaalada filla Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku deedsan wadada hormarta madaxtooyada ayaa lagu soo kordhiyay laba goob oo kala ah sida ay ogaatay calansida media goobaha ay ciidanka fadhiyaan ayaa kala ah kontroolka xawataako mid cusub oo hadda la dhigay maqaayadda The Village ama albaabka beerta ku taalo xarunta iskaashatada gaadiidka gobolka Banaadir guriga fiyooraha ee fanaaniinta qaranka albaabka akadeemiyada albaabka laga galo wadada aadda madaxtooyada mid cusub oo kale oo hadda la soo dhigay taalada Axmed Gurey ama masjidka isbahaysiga iridkiisa hore iyo kontroolka sayidka goobaha aan soo sheegnay ayaa laba kabid ahay waxay yihiin kuwa cusub oo la soo dhigay maalmo ka hor dad badan ayaa isweydiinaya sababta loo soo kordhiyay ciidankani xilli waliba ay sii kordhayso walaaca doorashada iyo tan guud ee xaaladda waddanka isla markaasina musharaxiinta mucaaradka soo hanjabayaan halka dowladda federaalka Soomaaliya ku adkaysanayso maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa guud ahaan dalka ka taagnaa hadalhayn badan oo ah in dalka uu ku sii socdo meel xun oo halis ahay isla markaasina farmaajii Fahad Yaasin ay dalka dagaal sokeeya gelinayaan mucaaradka oo qoraal xasaasiya soo saaray marnaba kuma hanjabin rabshado hase yeeshee cabsida taagan ayaa ah in wax kasta ay dhici karaan haddii xaaladda ay faraha ka baxdo ama dowladda federaalka Soomaaliya ay dhagaha xirato isla markaasina doorasho filla Soomaaliya albaabadeeda u xiran yahay ku qabato isla markaasina dad shacab caraysan ama ciidamo caraysan inay halkaas u jabsadaan si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo cabsi xooggan ayaa soo wajahday isla markaasina ciidamadii ugu badnaa iyo kontrool culus ayuu filla Soomaaliya ku soo daadiyay dhinaca kale xog xasaasiya oo la helay dibadbax xooggan oo ka dhan ahay Kenya oo laga abaabulayo magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorshe cusub wadato waxaa la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbax lagu taageerayo go'aankii ay dowladda Soomaaliya ugu yeeratay safiirkeedii dalka Kenya sidoo kalena ay fartay inuu wada tashi u aado dalkiisa kii Kenya banaanbaxan ayaa qayb ka ah qorshaha sare loogu sii qaadayo xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo hadda la rumaysan yahay inay qayb ka tahay ololaha doorashada madaxweyne farmaajo wararkan helayno ayaa sheegaya in qorshuhu uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka qayb galo isla markaasina halkaasi loogu dhawaaqo go'aan adag oo ah in dowladda ay tallaabo adag ka qaadi doonto qof kasta oo si ka duwan sida dowladda uga hadala arrimaha Kenya dadka ay dowladda rabto in ay hadalkaani ku cadaadiso waxay u badan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka musharaxiinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo warbaahinta oo ka sameysay falanqayn badan dhinacyo ka tirsan xoogaga wadaniyiinta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in filla Soomaaliya ka dalbatay in la hakiyo ilaa amar dambe banaanbaxaasi waxaana socda wada tashiyo ku saabsan go'aanka loogu dhawaaqi doono Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame Xildhibaan Mahad Salaad Xildhibaan Maxamed Xasan Idiris hoggaamiyeyaal kale oo ka tirsan mucaaradka iyo qaar kale oo bulshada ka mid ahay ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay go'aankii ay qaadatay oo lagu sheegay in ay tahay sabab la xiriira khilaafka kala dhexeeyo maamulka Jubbaland si kastaba ha ahaatee musharaxiinta oo ayagana xalay shiray ayaa war saxaafadeed xooggan ay ku cambaareeyeen sidii Kenya loola dhaqmay isla markaasina safiiradii la kala qaatay dowladda Kenya ayaa taageeraysay Axmed Madoobe tan iyo maalinkii uu xukunka yimid farmaajo iyo kasii horaba waxay taasi geysatay tacadiyo badan oo ka dhan ahay shacabka gedo taasi oo dowladda federaalka aysan waxba ka qaban jawaabta timid xilli ay laba bilood uun ka hartay muddo xileedkii farmaajo ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo dowladda ay xasarad ugu abuurayso Jubbaland waxaana qorshahaasi qayb ka ah Axmed Madoobe meesha laga saaro
madaxweyne farmaajo ayaa ololihii doorashada 2017 ku galay nacayb Itoobiya ahi oo uu doorashadii kadib la saaxiibay, waxaana hadda qorshaha uu yahay in ololaha 2021-ka uu ku galo nacaybka Kenya, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo waqti yar u harsan ayaa iminka cadaadis xooggan dal iyo dibadba ka saaran.